wararka ka imaanaya gobolka gada ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in al-shabaab weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Girilay ee gobolkaasi halkaas ay ku sugnayeen ciidamada dawladda iyo kuwa daraawiisha Jubaland dagaal culus oo isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan ayaa ka dhacay saldhig ku yaala deegaankaasi kaasoo qaatay in ka badan 3 saacadood qasar ay isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi taliyaha saldhiga Girilay Shucayb Cali Nuur oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyay sida u dhacay dagaalkaasi wuxuuna beeniyay al-shabaab dagaal ay kula wareegeen waxa uu tilmaamay laba askari oo Jubaland ka tirsan ay ku dhinteen dagaalka balse waxa uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan meedadka 7 xubnood oo al-shabaab ka tirsan kuwaas oo ay ka carreen meesha waxa ka dhacay anagu waan ciyaarnay Jubaland oo meesha joogay oo Girilay joogay waxaan soo wareegay nin kale oo arinta ma garab waxa ay ahay ambaar laga soo markay ahay dagaalka muddo ay ugu socday 3 saacadood meesha ka markay ahay dagaalka soo wareegay ma garab ayaguna taariikhana 7 nin waan xaqiijinay miidkooda haddana wali dagaalku wuu socdaayo diyaaradii dagaalka iyo waa ku jira dagaalka wali wuu socdaa ma istaagin laakiin xamad joogsan Girilay waa joogsatay diyaaradaha dagaalka ayaa la soo wariyay in duqeyn ay ku hayaan deegaankaasi xaaladda deegaanka Girilay ayaa hadda mid kacsan waxaana adag in xog rasmi ah laga helo deegaankaasi maxamed isaaq xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa faahfaahin dheeraad ka bixinaya sida u dhacay weerarka al-shabaab ay ku qaadeen deegaankaas waxaana sidoo kale sharaxaya halka ay ku taalo Girilay oo 7 nin baa saldhiga kulankiisa oo wadada Girilay iyo walaalay meesha ku kala baxaan baa taala midaha lamid ah anaga 2 nin baa nooga dhimatay fakarada ay shabaab sheeganayaan sida aad midiyaha aan ka arkayneyna waa been hadda ilaa saacadda aan kula hadlayo doonay waa socdo Girilayna anaga joogno beenna way waxay sheeganayaan shabaab walaal haddii meel dagaal ka socdo oo xabadi socoto way socotaa ma aha shankar ma aha gaagaab ma aha haddii hadda aan kula hadlayo samacadda aan kuu furo waxaa laga yaabaa diyaaradaha gantaalada ay ridayaan iyo waxa la isu adeegsanayo inaad maqli karto ama aad maqlaysaba walaal Girilay waa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayay ku taalaa walaalay meel la yiraahdo deris la tahay oo xuduudka Kenya ah ayadoo dhan walaalay iyo Girilay waxay isu jiraan wax 7 kilomitir oo kale taa 3 kilomitir iyo 20 senti amal oo kale taa waa Girilay baa xuduudku jirto tan kale taa 4 kilomitir buu jirtaa siyaasahan waa dhif ay waxay u jirtaa kasoo jirtaa gobolka Gedax geedii kasoo xigtaa oo magaranaysa waxa weeye 90 kilomitir buu jirtaa marka Girilay dhulkay ku taalla waa halka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaal ay kula wareegeen deegaanka Girilay ee gobolka Gedo bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamadooda ay gudaha u galeen Girilay oo bishii la soo dhaafay isaga bixeen ciidamada ATMIS ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa deegaankaasi Girilay waa mid ka mid ah 6 saldhig oo dhawaan lagu wareejiyay ciidamada xoogga dalka waxayna xuduudda u jirtaa 12 kilomitir weerarkan ayaana ku soo aadaya xilli dad badan ay walaac ka muujinayaan in ciidamada qalabka sida ay difaacan waayaan saldhigyada lagu wareejiyay.